xabse cabdulla muuse waa gabar yar oo 10 sano jir ah, waxaa haya xanuun, ma awooda inay ceshato kaadida iyo saxarada. Xaaladeeda dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, oo waxa eheladooda ay dalbanayaan in laga saacido sidii loo gaarsiin lahaa isbitaalada ku yaalla waddanka Indiya si caafimaadka gabadhan loogu baxnaaniyo. Xafsa yar oo xanuunkan haya aabaheed Cabdulla Muuse waxa uu naafo ku yahay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ee uu ku nool yahay, ma awoodo in gabadhiisa uu ka saacido kharashaadka. Xafsa Cabdulla Muuse oo ah gabadhan yar ee xanuunsanaysa ayaa waxay hooyadeed Khadiija Gaabo Muxumed ay u sheegtay bulshada Soomaaliyeed in ay caawiyaan si loo gargaaro gabadhan yar ee xaaladda caafimaad ku haysata gudaha dalka Soomaaliya. Waxay ka warbixinaysaa sida ay gabadhan xanuunka ay u dareemayso xilliga xanuunkan inantan yar lagu arkay, iyo sida ay u baahan tahay in dadka muxsiniinta ay Ilaahay wax u dhiibay ay u saacidaan gabadhan yar. Gabadheeda way xanuunsan tahay muddo 10 sano ah, xamal gudaheed waxa loogu qaban waayey. Nairobi ayaan u gudbiyey. Nairobi waxay dhaheen wax lagama qaban karo Kenya iyo Soomaaliya, waxaa lagu qaban karaa Hindiile ka jirtaa. Ana abood uma haye, waana iska soo celiyay 10 sano saasan u wadaan u sii wadaa meel qureele ilaa gobolanka keenay. Aabaheeda nin oo xanuunsan oo iska curiyaan oo iska nin weyn in waayo, wax walaal oo ehel oo la dhashayna oo caawinaya ma qabo. Sidaa daraaddeed xamarada ugu soo noqoy anoo meelaha uu wareejinaya gabdhahan ita banaankaas ayto isbitaalada joogaydaan la wax lagaa qaban kara, maxaa dhahay soo bax guriga inuu geynayna ayaga intay keenay. Sidii aan muddo 10 bari intaan ku joogaa waxaan ka keenay gobol. Magaceed gabadhaada? Gabadheeda Xafsa Cabdulla Muuse. Xafsa, xanuunka ugu badan waxa weeyaan inay kaadidii saxarada ceshan karin. Saxarada ceshan karin dhabarkaasa laga haysta. Dhabarkana laga haya. Way ku dhalatay marka? Way ku dhalatay, ha. Waan gartay. Dhakhaatiirta markii aad u geysay kuwa Kenya jooga oo kale, kuu sheegeen xanuunka waxa weeyaan marka ama meelaha laga filan karo? Xanuunku waxay dhaheen meerbo camal waaye gabadha burooyin oo gudaha u dhagan, xididada oo xiriiriso maskaxda iyo kaadi mareenka. Xididase ku dhagan tahay 2 burooyin waaye. Hadda waa qali karna aan dhahno had gabadha inaan fariisinan ka cabsanay. Qalabkaas anaga hadda ma gaarinaydeen. Yacni haddii qaliinkaas la sameyn lahaa waxay leeyihiin dhibaato kala soo gaaraysa gabadhaas ay dhaheen Soomaaliya iyo Kenya haddii qaliin ku sameyso. Marka iyaga ayaa ku tilmaamay in Hindiya la geynayo. Ayaga ay soo tilmaamay. Ayaga ay soo sheegaa. Marka ugu dambeyn gabadhu wax xanuun ma dareemaysaa? Xanuun haa, marmar dabada hadaba ka go'an tahay cafaayadda markii loo xiro guridii wax dhabanka ka go'go'day. Kaadida iyo wixii saxarada iyo wixii dhibaaya kuleelkii aashato waay. Marmarna sida ugu joogtana way dabaday ku shaqaysaa, ma socon karto. Muddooyin bilooyin ma socon karto dabaday ku shaqay. Waan gartay. Dhaawaca kale lugta ugu yaalla? Dhaawaca lugta ugu yaalla muddo 4 sano oo ku yaalla. Markasta hadda computer hadii la saaray di oo wax la saaray maqtatarka waxay leeyihiin xididada way ka warqabtaa. Xididada kala saaray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsan lahayd oo? Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan ka codsan lahay gabadhaan ay muddo 10 sano aan hore gadaal u wadaa, meel kasta ay joogaan oo maqal iyo muuqaalkayga maqlayaan, inay caawiyaan gabadhaan Hindiya ii geeyaan oo ii daaweeyaan. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.